waa axad ay taariikhdu tahay afar iyo labaatankii bishii saddexaad qodobada ugu doorka roona aan idiin hayo waxaa ka mid a sacuudiga iyo israa'iil oo ka walaacsan isbahaysi cusub oo ay samaysteen turkiga iiraan iyo qatar bakistaan oo isu diyaarinaysa dagaal ay la gasho hindiya ra-iisal wasaarihii ingiriiska oo laga yaabo inay iscasisho talyaaniga oo ku biiray mashruuca suun iyo waddo ee shiinaha iyo madaxweyne muuse bixi oo sheegay in la gaaray xilligii dunidu kala guri lahayd

maalin kadib markii ay weeraro lagu hoobtay ka fuliyeen xarumo ay leedahay dowladdu halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan shan iyo toban qof oo uu ku jiray wasiir ku-xigeen dowladdu waxay sheegtay inay heegan gelisay ciidanka xooga soomaaliya oo ay diyaar u yihiin inay difaacaan dadkooda balse dadka dhaliila siyaasadda dawladda waxay sheegayaan inay dowladdu ka gaabisay inay kooxdaas kula dagaalanto deegaanada ku haray gacantooda oo sida la aaminsan yahay dowladdu haddii halkaa ku weerari lahayd aan marnaba soo haweysteen inay soo weeraraan magaalada muqdisho inkasta oo soomaaliya kasoo kabanayso dagaaladii sukeye oo ay gaartay horumar baaxad leh haddana magaalada muqdisho waxaa ku noqday caqabad weerarada argagixisa ay kooxdaasi ka fuliyaan oo waxaa la aaminsan yahay haddii ay ka nasan lahayd weeraradaas argagixiso inay la tartami lahayd caasimadaha dhiggeeda ee aria iyadoo weli ay taagan tahay xiisadii udhexaysay hindiya iyo bakistan ayay islaamabaadi su diyaarinaysaa jawaabtii ay ka bixin lahayd haddii ay mar kale kusoo xadgudbaan hawadeeda ciidanka cirka ee hindiya ciidamada bakistan ayaa wada dhoolatusyo joogto ah oo ay kusoo bandhigayaan cududooda ciidan si ay ugu cibro qaataan ciidanka hindiya oo ah kuu caadaystay inay markasta kusoo qaadaan duulaamo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq ciidamada bakistan ayaa loo qeybiyay saanad ciidan oo casriya oo ay ka mid yihiin gantaalada balistiga ah ee riddada dhexe gantaalada meelaha fog wax ka dila madaafiicda darandooriga u dhaca iyo diyaaradaha aan duuliyuhu wadin sidoo kale hindiya waxay ku eedeysay waddanka shiinaha inuu bakistan u qaybiyey gantaalada difaaca hawada sare kuwaasoo hadda bakistan geysay inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalkaas iyo meelaha sohdinta ay la wadaagto hindiya si ay uga gaashaanto suurtagalnimada weeraro mustaqbalka ay ku soo qaadaan ciidamada hindiya beijin iyo islaamabad ayaa ah xulufo dheer oo muddo dheer ka midaysnaa sidii loo wiiqi lahaa awoodda sii kordhaysa ee hindiya ay ku leedahay asia inkasta oo sanooyinkii ugu dameeyey uu soo hagaagaya xiriirka u dhaxeeya new delhi iyo bejin haddana shiinuhu markasta wuxuu u arkaa bakistan xulufo istraatiiji ah oo uusan dhaafsan karin hindiya oo iyadu inta badan u janjeerta dalalka ruushka iyo maraykanka marka ay timaaddo istaraatiijiyadda gobolka hindiya waxay aaminsanayd muddo dheer shiinuhu inuu gacan weyn ku lahaa barnaamijka hubka nukleeerk ee dalka bakistan isla markaana uu ku dhiirigeliyey waqooyiga kuuriya inay ka gado bakistaan gantaalada balistiga ah ee riddada dhexe kuwaas oo ah kuwo khatar ku ah ammaanka hindiya oo gaari kara inta badan magaalooyinka dalkaas oo ah kuwo ay ku nool yihiin malaayiin dad haddii labadaa dal uu ka dhex qaxo dagaal weyni waxay taasi noqonaysaa masiibo maadaama labada dal ay ku hubaysan yihiin hubka sila baahsan waxuu gumaadaee nucleeerka kaasoo awood u siinaya inuu midba midka kale burburiyo sidoo kale xulufadooda ayaan gacmaha ka laaban doonin oo ku biiri doona dagaalkaasi shiinaha ayaa la aaminsan yahay inuu mar kasta diyaaru yahay inuu gacan ciidan siiyo waddanka bakistan oo xataa haddii ay ku kallifayso uu u soo diri doono ciidankiisa halka hindiya sanooyinkii ugu dameeyey ay xiriiro wanaagsan la lahayd maraykanka oo ay ka weecatay ruushka oo ay xulifo dhow ahaayeen tan iyo dagaalkii qaboba walow ruushku yahay kan ka gada ilaa iyo hadda hubka ugu badan haddana waxaa jira hub badan oo ay ka soo iibsato dalalka reer galbeedka khaasatan faransiiska bakistan ayaa ah dalka ugu awooda badan dunida islaamka waana dalka keliya ee islaama ee haysta hubka sida baahsan wxugumaada iyo gantaallada ridada dheer ee balistiga ah ee qaadi kara madaxyada hubka nlrwnadaki ugu hore ka tirsan wadamada horumaray ee g iyo midoda yurub ee si rasmi ah ugu biira barnaamijka baaxadala shiinuhu wada ee loo yaqaano wado iyo suun barnaamijkaas oo shiinuhu ku dhisayo wadooyin iyo garoommo ku teedsan daafaha adduunyada si uu u horumariyo xihiirka ganacsi oo ula leeyahay caalamka intiisa kale madaxweynaha shiinaha shicimpin oo booqasho rasmi ah ku maraya caasimada talyaaniga ee roma iyo madaxweynaha talyaaniga sarjey matrala ayaa kala saxiixday heshiis dhabada u xaaraya talyaanigu inuu si rasmi ah ugu biiro barnaamijkaas maraykanka ayaa si kulul u cambaareeyay tallaabada u qaaday talyaaniga halka midooda yurub uu ka muujiyey walaac iyagoo ugu baaqay inuu ka fiirsado

iyagoo <ihaz> ku tilmaamay dalkaas inuu yahay dhibaato dabiici ah oo ay leeyihiin waxay waddamada midooda yurub isla soo qaadeen oo ay ka doodeen istraatiijiyaddii ay dalkaas kula macaamil lahaayeen iyagoo u arka inuu yahay waddan soo koraya oo khatar ku ah danahooda isla markaana adduunyada sanooyinka soo socda doonaya inuu adduunyada oo dhan saameyn ku yeesho oo meel kasta gaaro waa astaantii ugu dambaysay ee muujinaysa inuu maraykanku yahay dal hoos usii dhacayo iyadoo madaxweynaha dalkaas donald trump oo tan iyo intii uu xilka qabsaday bilaabay inuu dhebar jebiyo oo ka cararo waddamadii ay xulufada ahaayeen isla markaana uu la soo baxo siyaasado ku dhisan waddani taasoo dunida inteeda kale ku faquuqayo waana mid ka carisay waddamadii ay xulufada ahaayeen ee reer galbeedka oo u arka hadda inuu yahay maraykanku mid aan laysku hallayn karin ayna tahay inay raadsadaan xulfo kale تركيا إيران يقدر إيه واحد سما يستان حلفاء عصب تاسو ولا عقوا حلفاء أو هجامي السعودي جوا أي كم ديهين مصر يا إمارات كأودنعة يودنعة كلاوها إسرائيل أو السائنة مركز تأهاتو قوة كلية بريقة ده دل كمصر وح ولا لا وجودة سدي ووقع عن لها إمارات كأي إيه سعودية إن حلفاء عصب لسما يستان وضن كإسرائيل سياسة كعشان لا تقالن كوضن كإيران dalalkaasi waxay dadaal ugu jiraan sidii ay ugu qancin lahaaen dalka maraykanka inuu kordhiyo galaangalka iyo joogitaanka uu ku leeyahay bariga dhexe maadaama washington markasta u aragto iiraan inay khatar ku tahay joogitaankeeda muddada dheer ee gobolka dalalka shiinaha iyo ruushka ayaa la sheegayaa inay aada u danaynayaan inay gacansaar dhowlola yeeshaan xulufada cusub ee uu hogaaminayo turkigu si ay iyaguna saameyn cusub ugu yeeshaan gobolkaas dagaalkii sukeeye ee suuriya oo u muuqda mid soo gebagaboobay oo lagu kala adkaaday ayaa wax badan ka beddelay siyaasadii gobolka bariga dhexe sidoo kale awoodii iyo galaangalkii uu ku lahaa maraykanku gobolkaas waxa wiiqay madaxweyne donald trump oo markasta la soo taagan jacaylka uu qabo waddanka israael isagoo uu aqoonsaday magaalada qudus inay tahay caasimada waddanka israel taas oo keentay in waddamada carabtu ay ka caroodaan oo xataa waddamadii ay xulufada ahaayeen ay ku qancin kari waayaan dadkooda إنه حلف الله سي أهلاً وضن كمريكنك شينها وصو دقائق أهان قبل كسامي وين كل شيء أو جناس بحل لله إسلام مركان النقطة دل ك كيف سد الشدال كي يجاس كو أيه سو كل شيء سامين عصب هل كروش كو أودي سو كنت جابي وضن كسوريا يلو دل حي أيو أركان وضن روشك إنه يها حلفو يساحب دو وهدي أي مستقبل كإسقاب صدان وضن كمريكنك أوه لينكرا سيدو أجرب استعجي madaxweyne bashaar al asad halka madaxweynahii waddanka libiya macmar al kadaafi markii uu xulufo waayey uu si fudud xukunka uga tuuray maraykanku ra-iisul wasaaraha ingiriiska teresa may ayaa lagu wadaa inay xilka ka degto kadib markii ay kala kulantay golaheeda wasiirada cadaadisaan caadi ahayn wasiirkeeda deegaanka misheel gof ayaa la filayaa inuu dalkaas hogaamiyo ingiriisku wuxuu la daalaa dhacayaa sidii uu uga bixi lahaa midooda yurub iyadoo lagu eedeeyay teresa may inay la soo gashay midoogaas heshiis dabacsan oo jilicsan oo aan dan badani ugu jirin dalkaas isla markaana ay ku guuldaraysatay inay baarlamaanka dalkaas ka gaddo heshiiskii ay la soo gashay midooda yurub xubnaha baarlamaanka ee xisbigeeda ayaa wacad ku maray inaysan u codayn doonin heshiiska ay soo gashay oo ay toddobaadkan rajaynayso inay markii saddexaad baarlamaanka horgeyso iyagoo ku sababeeyay heshiiskaasi mid aan ka turjumayn danaha ingiriiska waxay ku baaqayaan in loo baahan yahay in trs my ay xafiiska bannayso si loo helo ra-isal wasaare awooduleh inuu dib ugu laabto midooda yurub oo uu ka keeno heshiis u cuntami kara labada dhinac ingiriiska uu mar ahaan jiray wadanka dunida ugu awooda badan oo muddooyinkii dambe aada ugu tiirsanaa midooda yurub ayaa hadda doonaya inuu midooda iskaga baxo dadka siyaasadaha dunida adorosa waxay sheegayaan inay ingiriis kabixitaanka midooda yurub ay ka dhigayso jasiirad yar oo aan adduunyada wax saameyna ku lahayn isla markaana ay taasi wiiqi doonto dhaqaalihiisa mar haddii uu luminayo suuqa midooda yurub oo ah kan ugu weyn adduunyada oo uu si fudud baleecdihiisa ugu geyn jiray hadda wixii ka dambeysase cashuuro aada u tira badan laga qaadi doono ingiriisku wuxuu ku doodayaa kabixitaanka midooda yurub inay fursad u siinayso inuu heshiisiyo ganacsi la galo dalalka maraykanka canada iyo australia iyo dalalka soo koraya ee ay ka mid tahay hindiya balse dadka ka faallooda siyaasadda adduunyadu waxay sheegayaan inaysan taasi ahayn suurtagal maadaama dhaqaalaha ingiriisku ahayn mid ku tiirsan waxsoo saar ee uu yahay mid ku tiirsan adeeg isla markaasna aysan fursadi uga bannaanayn dalalkaas oo ah kuwa aada uga fog marka loo eego midooga yurub oo aada ugu dhow dhaqaalaha ingiriiska ayaa durba hoos u dhacay يدو العكتة وضع كاسي أي تاي مت قيمة باشي. هدي وصير رسمي أوجب بحمد وجنا وحلا فيلا يا إن رجالها وضع وبقول كي بس ديب هاس ونوع دور كسنة ماذا حوينها سومالي لأن موسى بيح عبدي وجدين يخد بدي سي سنة الله هيد أيها شيء جاي إن لجاري حلي جد نيدو كلا جور سومالي لأن يسومالي wuxuu ugu baaqay qaramada midoobay inay si cadaalada u qaybiyaan deeqaha ay ku bixiyaan magaca soomaaliya oo ay mudan yihiin inay ka helaan saamiga ay xaqa ugu leeyihiin dalalka taageeraa somalilan iyo ururada deeqda bixiya ayuu sheegay inay u qorsheeyeen shanta sano ee soo socota somalilan boqol iyo konton milyan oo doolar maruu ka hadlayay dadaalada ay ugu jiraan dalalka geeska africa sidii ay u yeelan lahaayeen iskaashi ganacsi oo xooggan ayuu ugu baaqay in la tixgeliyo doorka somalilan oo sida uu sheegay haddii la dafiro cawaaqib xumo ku noqon karta gobolka isagoo xusay inay somalilan tahay dal jira horay u jiray isla markaana jiri doono maruu ka hadlayay maamulka puntland oo uu kala dhexeeyo muran dhinaca sohodinta ah ayuu ku eedeeyay inay ciidamada maamulkaasi kasoo tallaabeen xuduuda kala qaybisa isla markaana ay ka geysteen falal liddi ku ah ammaanka gudaha somalilan